كدين مركي معلن تشالي يلا صور عفي وسيرك وسارد وحبرشدة يتعلين تسرية الصومالي الله عبد الله إبراهيم هباني وكدا واتجين الرقصة يا قنصي وسارد وحبرشدة وكلان نقطي صدح جامعة دود أي كم يتاي جامعة توكلر إنترناشنال يونيفرسيتي أو كفران مجلة برو أي ما تقار كم يدار ضيدا لقطة جامعة سي والله هذي تلفيش كي يونيفرسال وحاي كدرين عليين سيد أي وركان كو أنك كصباحي وسارد وحبرشدة اللي يقول حرية جامعة دودا أنا وكارديهان runtii hadalka wasiirku aad buu noo wax yeleeyay waxaan dhibaato badan noo geystay anaga ka moral ahaan hadii noqoto ka cilmi ahaan hadii noqoto ee ka mustaqbal ahaanba ereygaas anaga wana taabtay anaga wasiirku markuu hadlay wuxuu jaamacadda waan awdnay dad intaas oo ku noqof baa dhigta mustaqbalkoodii oo Soomaaliland jiraan meel kale ka iman sideebay go'aan lagu qaadan karaa in la ilaado ardaydii jaamacadda dhinsi waa la awdi jaamacadda wasaaradu markii hore ardaydayada xukunta ardaydayada ka warqabta wasiirku meeshaan dhigana kolka hore haduu og yahay ardayda dhigata haduu og yahay dadka joogaya maamulkeeda haduu og yahay waa inuu sheegaa criteria-da ay jaamacadaasi ku hadhay waa inuu wax ku xira oo condition sameeyaa oo ilaaha jaamacadaasi waxa iyo waxa iyo waxa aan ku haysanaa wasiirku wuxuu sheegay jaamacadda waan awdnay buu yiri af Soomaali kale uu ka hadlay ma jiro jecleyn inaan meel wanaagsan ka gaadhno haddii maalinba ninka xilka haya uu dhalinyarada maskaxda kaga ciyaaro mustaqbal aan wanaagsanayn ba Soomaaliland soo socda ka ciyaar inta ku hadhay ee joogta ee u dhabar adeegta ee xaaladda waddanka ku samirtayna yaa samirkooda wax ma jira wax ma kama jira laga soo qaadin een anigu waxaan arkaa een deegaan aan sidii u sax ku ahaa aan loo qaadanin een waxaan rajaynaynaa kulayda anagu ardaydii baan nahay jaamacadayada mar walba anagu wax weeyaan waan ku qanacsanahay tayadeeda anaga ka marakacayna anaga wax weeyaan dad midhihi ay soo saartay bulshada way noo ogtahay aan Saciid waxaan dhigtaa jaamacadda Togdheer International University iyo Arwan baan nahay waan ka xunahay maxay tiri go'aanku soo saaray wasiirku maxay tiri shaqana wuxuu lahaa way jirtaa maankana wuxuu lahaa ma jirto sidoo kale na gudoomiyaha jaamacadda Togdheer International University Cali Ashur Hassan ayaa si adag uga soo horjeestay go'aankii ka soo yeelay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee uu ku shaaciyay in la awday jaamacadaasi arintaa waxaan aragnaa gif qorshe si khaldan u abaabulan oo amaamradaysan jaamacadda wax leedahay dadka reer Soomaaliland oo waqtigoodii geliyay oo ay ka go'antay inay horumariyaan waddanka oo ay ka go'antay inay waxbarashada u heeliyaan oo ay ka go'antay inay wixii awooddooda ah ka saaraan dalkooda qaranimadu wax weeyaan farayso inay qaybtooda qaataan waxaan soo jeedinaynaa runtii waan halkan ku sheegaynaa waan saxaafadda ka sheegaynaa inaan marti u nahay cadaalad Habiib Ciga Xasan Universal TV magaalada Barco